وحل برقو عبارة طبعاً كي برق النمو وحنكو سجدنا بيرها عرسن إيه وقيق ليلة دولت كمجال ذي جك جك إيه كوال كفافن محمد جدواق وكم إذا بير ليلة ديجان كصومال ذا وهاك داوديال وحن هات نقصي بحنا مجال ذي جك جك إيه نيجو قص عنا بيرتا عرسن تاسو وجك جك كأس أسي دولت كذا أجا بورتا كارامر ذي مجال ذي جك جك محمد جدواق أو كمدة قرب جوكت أولا تيديان كسو مالد إسلامار كان ليمد فكر آد مهم وغاهب الشدة كاسو أهين دولك وحلقة سو صار حتى أيان مغالدة كبحينا إنغو بيرت عرسن مانتا قصو دماشاد دون إسلامار كان وربحين دونين إنان حلقة سيدين كسو سمين إنان لسعودة قدر دعين آلان مالي قلبنا على صحي جري لفظي سقلن ترى قركلا دلايو السقن سداجرا على فلدا مقصي قبل قبدا ولي قرمدي انت الي اي ولي قرشي inta uu socdo safarkeenu waxaan ku sii indha doogsan doonaa dhul beereedka gobolka Barwaaqo Sooranka ee faafankaas oo daawashidiisu indhahaadu aanay ka dhigin wadna haddiga qadino qalbiga ku tibay wadna haddiga qadino qalbiga ku tibay qorsheheen waxa uu yahay inaan warbixin ka soo sameeyno maalin hirgelkeena beeraha carrasan ee deegaanka biicad ee degmada Kursun ee gobolka Faafan halkaas uu qorsheheen u yahay inaan idin ka soo warbixino dhulka Barwaaqada taala balse dadkeenu ay ka baahan yihiin gaariga waxa inoo saaran cunno cabitaan sharaab wax allaale wixii loo baahnaa waxaan ku qadayn doonaa beeraha dhaxdooda haduu rabbi qadaro daawadayaal waxaan ku suganahay beerta carrasan ee maxamed jidwaq taas oo aan dabcan sida la socoteen ugu talagalnay maanta inaan warbixintan ka soo sameeyno qadaano diyaarsano beerta dhaxdooda rabnaa ku qadayno waxaan ku suganahay beerta carrasan mahamti waxaad ku arkaysaa waxyaabo la yaab leh khudaar noocan oo kale wali kuma aan arkin tan jigjiga dhexdeeda joogay khudaar san uga baxda deegaankeena ayaa laga helaa oo intaan la eego fiir inta la eegay xajida aniga kulli xabada waa cunay bal adoo cunay ama qac ka siinay si dadku u arkaan barnaamijkeena daawanaya barnaamijka kulli isbaska kuma gubay miya kulli isbaska maxaa ku raaday waa sida la sheego qaybo kamid caafimaadku maxaa ku raaday wuxuu basbaaskan uu ka macaan yahay la oran kara kuwa kale sawir jidan basbaaskan uu ka macaan yahay kuwa kale no wuu ka macaan yahay kuma qabay kulaylkiisana ma dareemis runtu aad ma si kulula aad ma si kulula mid aan kala xataa waa diyaar san tahay ila ciidan ku dawo cuntarta beeru waxa ay isugu jiraan dhowr nooc kuba oo soo saaro ayu nooc qudarta qaybaheeda kala duwan ee dhulka ka soo koodo kale waa maxamed maxamuud oo loo garan ogahay maxamed jidwaq waxa uu ka mid yahay dadka dib ugu soo laabtay deegaankii ay u dhasheen kadib isbedelkii ka dhacay Ethiopia iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida maxamed jidwaq ayaa deegaanka Soomaalida ka hirgeliyay dhul beereed aad u baaxad weyn kaas oo manaafacaad badan u leh bulshada ku nool aagan waxa uu isugu jira dhul beereedkan wax soo saarka qaybihiisa kala duwan maxamed ayaa wax soo saarkiisa uu iibgeeyay isla deegaanka gudihiisa iyo sidoo kale guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degtay ee geeska Afrika cimiladan aan waxba la maaragtay u baahneen dhulkan oo virginka ah dadkii lahaana way ka gaajaysan yihiin waxaan xasuustaa maama siyaad barramaro Allah u naxariisto uu yiri wadanka waxa ku nool dhul qani ah ay ku nool yihiin dad faqiir ah ana dadka deegaanka ku nool dhulka haystaan waa dhul qani ah laakiin shacabkooda faqiir ma rabaa inay shaqaystaan wiilashii dhalinyarada ay kullu waxay jecel yihiin dawladda oo sugan qandaraas ay sugan shaxaad ay sugan shaqadii waxa warkaad waxa meeshan ka shaqeeyo dhan hal Soomaali kuma jiro waxaad inaga warantaa maxamed guud ahaan wax soo saarka dhulka waqti intee le'eg buu kugu qaatay juhdi nuceed ku bixisay beerahaadu waxaan soo marnay dhowr beerood oo kala duwan oo midba qayb ay soo saarto
bal si guud warbixino si horta dhulka naga ninkii wax ku beerto waa laga wada faa'iideysan karaa in caqabada kaliya haysata dawladda ayaa waxaan weli u soo jeesanin weli dawladdana aan fahansanayn ma dhulka qiimaha uu leeyahay marka hore haddii dadka xukuumadda ay fahmaan qiimaha dhulka naga uu leeyahay wax badan waa laga qaban karaa haddoo kale jilal baa dhacay seerooyin baa la xiri karay xoolihii oo dhan hadda waxay cunaan ma haystaan annagoo dhulkan haysana macdantan haysana ayay dadka naga oon iyo biila'aan u dhimanayaan biyaha naga wayna dhaafaan soomaaliya ay galaan biyaha halkaan maro togaan faafan biyaha maro meelay dhulkaas iska aadaan biyo xerana la samayn karaa seerooyin badan baa dawladdu ay samayn kartaa caqabadaha ugu badan dawladdu dabarishiin inoo samaysaan ka sugeyn annaga hadda qurbajoog baan nahay intii karaanka naga waan abuurnay anu maalinta halkan bilaabay keligay baa bilaabay maantan ilaa 300 oo qofood oo soomaaliya ayaa agaarkana wax ka beeratay laakiin wili waxaa dhiman tii dawladda ee qaban lahayd qoomiyadaha kale oo dhan beerleydeeda dawladuhu qoomiyadaha ay ka tirsan yihiin hata oromiyo dariska naga amaara kilil ama tigree kilil dawladahooda kaalmeysa bangiyada wax laga siiya laakiin annaga waxaan ka kari lahaanahay barishan noo sameeya xataa waxbayana kaalmeyn annagaa lacagteena ku shaqaysanayna meel hadda roobka markuu da-o meel lasoo gudbo roobka markii uu da-o meel lasoo gudbo ma lahan oo caqabad baabuurtii alaabta naga qaadan lahayd meel ay soo gudbaan ma leh shacab ma qaban kara inay bridge sameeyaan hadda waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa bridgekan ku yaala faafan magaalada dhagax leh ilaa toga 180 kilomitr u soconaya bridge kale ma jiro bridgekaasaa bridge u ah marka dawladdu inay way aragtaa madax badan baan kala hadlay arrintan oon tusay in bridgekan ilaa 180 kilomitr toga faafan oo maraayo inay wax ka qabtaan horta waxaan soomaalida dhammaan soomaalidan geeska africa ku nool u sheegalaa ilaa muqdisho ilaa iyo beledweyne ilaa iyo gaalkacyo ilaa boosaaso ilaa iyo hargeysa wixii soomaali sheegto inaan awoodna inaan kafargarayno wax alle waxay u baahan yihiin toonta ay kala soo degayaan china ay 4 bilood sigayaan oo kiimikada lagu soo koriyey dhulkan dabiiciga ku baxdaa toonta annagaa beerno marka waxaan ka codsan lahay inay annagana la soo xiriiraan intay china ka tirsan lahaayeen khudaarta nooc walba abukaadhaha liinta basasha xabuubka waxoo dhan deegaankeena ayuu ka baxaa marka soomaalida waxaan dhihi lahaa janis yar qiimo jaban baa idinku siinaynaa telefoonada inaad arki doontiin nala soo xiriira oo si aad suuqgeynta aad sugaysiin inaad china ama hindiya ka dalbataan ayaan daraa basal baa waxaa laga dalbanayaa intaan oo dhan arkaysa waa basal basal baa laga dalbanayaa yemen iyo china ama toon baa laga dalbanayaa china iyo brazil 4-5 bil uu soo soconaya deegaan dhulkaanaad haysataa aamin nin walbo soomaali dhul kastoo soomaali wax lagu beeran karaa weli waxaan ku wacyigelinaa qof kastoo soomaali deegaankuu degan in wax ku beerto dhulkanagu waa virgin beero hor looguma beeranin deegaan kastoo soomaali lagu beera haddaada beera kale annagaa beerina naga gataa naga annagaa diyaar ila ah nala soo xiriira waxa uu inoo sheegay beeraleyda soomaalida inay mararka qaar caqabado badan kala kulmaan qowmiyadaha kale ee dalka kuwa oo suuqa wax ku ciriiriya waxa uuna sheegay in qiimihii ay rabeen in ay ku iibiyaan mid aanan ahayn mararka qaar iyaguna suuqa kusoo geliyaan taana ay caqabad ku tahay halkudhig maxamed ayaa ah in dadka soomaalida ay isku tiirsanaadaan isla markaana dhulkooda ay wax ka soo saartaan wax soo saarka beeruhu waxa ay kaalin wanaagsan oo dhanka dhaqaalaha ah ay ka qaataan dhulka ay ku nool yihiin bulshadaasi wax beeratay beeruhuna waa laf dhabarta dhaqan dhaqaale ee ay leedahay bulshada ku dhaqan adduunyada balse dhulka soomaalidu markaad eegto waa ay yartahay dadka dhulka wax ka soo saara waxaana loo baahan yahay bulshada soomaalida inay ku baraarugto wax soo saarka dhulka siyaad heer sare telefishinka c b a beerta maxamed jid waaqe duleedka magaalada jigjiga ee gobolka faafan hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.